السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقيمة بدر رمضان مبارك سوك الله تكلن تون عسن كون سود واد برنامج كاين كل وذا جنو شيء كوين كودن بي أرمى سبورتس كا فضلا داود عديا تي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك يشاري كومنت كامرنا وحمر كوات كبلا بنا شيء كوين كحيسها بدن كجران جدا كوحدر ريال مدريد أيده هو جاميو دي كابتن كو سيرجي راموس دي بقول صلاة تبارك كوحدا راموس دروفو ين كل دونا قبصين تدبعد دي كودن بي سي مروح حكومة غنا داوع مرنا waxaa ku dhacay covid-19 taas oo diiday ciyaarankan kulamada muhiimka ah oo dabcan ka soo muuqdo quarter final iyo champions league labada lug ee la ciyaaray kooxda liverpool kulankii el clasico da barcelona ee wajahan iyo soo kale kulankii chelsea sama finalaha iyo waba champions league kulamadaas oo idil muhiimka ramos daawad ayuu ka ahay laakiin hadda wuxuu isku diyaarinayaa sabti kulanka real madrid ee la ciyaaray kooxda osasuna inuu ka soo muuqdo xilli kooxda sidaan u dagaalamay loolanka la liga spain sidoo kale tan ramos wuxuu diyaar u yahay todobaadka dambe ama arbacada dambe inuu ka soo muuqdo sama finalaha koobka horyaalada europe lugta labaad oo lagu ciyaar doono garoonka chelsea ayadoo markii hore garoonka madrid barbardhac xaal yahay lagu soo galay saadarte sidaan wuxuu ku faraxsan yahay soo laabashada ninka lagu magacaabo ramos inkastoo ciyaaranka lagu magacaabo felipe mendy wali uusan soo kabanin wuxuu sameynayaa tobabar gaar waxaa la rajeynayaa daafacan garabka bidix ka ciyaaro maalmaha nagu soo foole inuu ku soo laabto tobabar kowaad ee kooxda madrid laakiin mendy way ku adagtay kulanka arbacada chelsea la ciyaaray inuu qayb ka noqdo sidoo kale tan daawadayaasha qabada wali tobabar kooxda madrid waxaanu ku soo laabanin ciyaaryahanka lagu magacaabo fadi falfardi oo covid-19 ku dhacay inkastoo leh haatan uu soo kabanayaa rajo fiican waxaa laga qabaa baaritaanka ugu dambeeya isniinta ciyaartooda la marsiinaya covid-19ka ciyaaryahanka negative noqdo si uu dabcan real madrid ula safro kulanka london aadayaan arbacada nagu soo foolo ka soo muuqdo dhinaca kale akhbaaraadka real madrid waxaa qayb ka waan ka xunnahay dani garfajal waxaa la xaqiijiyay xilli ciyaareedkan inta ka dhima kooxdan muu ciyaari doono 90 jirkan kulankii ugu dambeeya real madrid ee la ciyaareen kooxda chelsea kaalintii soo qaatay laakiin qaybii ugu dambeeya la bedelay waxaana soo galay Alvaro Drosiola hadda Madrid dabcan waxay salaasmi shaaca kaga qaadeen in Dani Carvajal xil ciyaaradka inta ka dhiman uusan soo laaban doonin kani waa 90 jir xil ciyaaradkan 15 kulan kaliya kooxda Madrid u ciyaar dhamaan tartamada kala duwan dhibaatooyinka dhaawacyada ninkan way ka hari la'yihiin saa darteed waxaa la joogaa xilligii sidaan uu ka tashan lahaa Dani Carvajal xagaaga nagu soo foolo uu soo qaadan lahay ciyaarahan tay wanaagsan shabakada ee suuxay daabacaysa ciyaarahan daruufa uu qabo waxaa isugu darsoomeen dhibaato dhanka jilibka iyo dhibaato dhanka muruqa uu qabo saa darteed waxaa la Dani Carvajal xil ciyaaradka inta ka dhiman soo laaban doono sidoo kale tan ciyaarankii booskiisa buuxin jiray Lucas Vasquez isagana dhaawac ku maqan yahay waxay ka dhigantay marka Alvaro Drosiola oo dabcan sidaan uusan ka helin dooqiisa kowaad ahayn ayaa lagu wadaa dabcan xilli ciyaareedka inta ka dhiman in Real Madrid uu kaga ciyaaro garabka midig ee daafaca soo kale tan wuxuu sameyn karaa sidaan ciyaaranka lagu magacaabo Nacho Fernandez ayuu ka ciyaarsiin karaa garabka midig maadaama Nacho uu yahay daafaca kaliya Madrid haystaan oo afarta booso kala duwan ka ciyaari karo wadayaasha qiimaha badan akhbaarta farxadda leh kooxda Real Madrid ka jirta bal markaan aan diirada saarno xitaa ugu dambeyntii waxay gacanta ku soo dhigeen David Alaba oo si rasmi Madrid ugu guuleystay saxiis ciyaarankan waxaa lagu wadaa maalmahan ugu soo foole in Real Madrid ay ku dhawaaq ciyaarankan gacantani ku soo dhigeen kani wuxuu ka mid yahay ciyaartooda daafacyada ka ciyaara qaarada Yurub kuwaad ugu bandhiga fiican FC Bayern Munich oo gacantooda ka soo baxsaday maadaama qandaraaskiisu uu soo ilaanayo bartamaha sanadkan saddexda Real Madrid waxay la gaareen David Alaba 4 sano contract ah sanadkan wuxuu qaadan doonaa 12 milyan oo euro oo lacagta nadiifka canshuurta waxa ka bixin doonta kooxda Madrid waxayna haatan shabakada marka daabacaysa in David Alaba heshiiskan uu la galay kooxda Real Madrid bishii Janaayo laakiin heshiiskan waa la qarinayay haddii ku haboontay maadaama xilli ciyaareedkan gabagaba uu yahay sidoo kale dabcan journalist aan ka Fabrizio Romano wuxuu daabacayaa kooxda Real Madrid in loolanka David Alaba ku garaaceen kooxaha ay ka mid yihiin Liverpool iyo Paris Saint-Germain maadaama ciyaarankan uu doortay inuu ku biiro kooxda Los Blancos wuxuuna u arkaa waayeysa ciyaarad halkaas inuu ka sii wadan karo sidoo kale shabakada aan ka Sky Sport waxay leedahay David Alaba mas'uuliyiinta FC Bayern Munich ayuu tixgelinayaa wuxuuna diidanaa xilli ciyaareedka meel dhexmaray xasaasi ah inuu shaaca ka qaado inuu ku biiro kooxda Real Madrid maadaama haatan xilli ciyaareed gabagaba yahay FC Bayern Munich u badan tahay Bundesliga Jarmalka inay qaadayso saddex kulan kaliya ka harsan tahay ciyaarahanka markuu xalay uu ku dhawaaqi karaa ilaa laga gaaray isniinta inuu ku biiro kooxda Real Madrid halkaasna waxaa kaga bilaaban doona socdaal cusub Alaba oo soo gabagabeyn doona in ka badan 10 sano oo si joogto ah u ciyaaray kooxda FC Bayern Munich markaana diirada saarna daawadayaasha qiimaha badan qodobka akhbaaraadku badda cagta ugu saameynta badan waxay tahay hoggaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi wuxuu kooxdiisa u sheegay ugu dambeyntii inuu sii joogay garoon Camp Nou contract cusubna uu saxay dhammaan taageerayaasha Barcelona ciyaartoyda macallimiinta iyo dabcan sidoo kale madaxweyne Joan Laporte culays xoogan ayaa ka dhigay aadan ugu farxin hadalka soo yeeray Messi laakiin Leo wuxuu wataa hal shuruud oo ku aadan in kooxda dabcan la dhiso ciyaartoy muhiim la keeno Laporte oo kaga fadhiya xagaaga suuq inuu galo sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda lagu soo kordhiyo xidiga wax badan ka caawin kara Messi inuu Barcelona dabcan sanadaha uu sii joogi doono guulo dahabi uu la gaaro kani waa sidoo kale saddex jir daawadayaasha qiimaha badan
كلمك وحال الشيخ أبيوس وكيلو إيوان لابورتين أسافقرتين وقودن بينتين ميسو حولها اللي مدحوين لابورت سيدا هاتن شبكة دا موندو ديبورتيفا إيه دابع إسو إيو السوك لدبع عن إسبانش برودكاستر كامي تي في إسبانش كالو مقع تي في إي أي حقيقيين ليو إنو لها اللي مدحوين كوحدة بارشلونة ونا حقيقي كوحدة إنو سيد جوغي دونو مركو حل عرات كان سو إلا دي وحي كدن بي ليو قندلاس كل جري كوحدة بارشلونة وحوكو إيجا دمات كحل عرات كان لكن هاد ميسو وحوكو فرحسين يا كوحدة بارشلونة إنو سيد جوغ أسيغو أركو مراجك تيجي دمعان كام نيو كسعودو إنو دبها السحلة قبصدي سو كالتان ميسو وحو تاجر معانك لو مقع رونا دكومان كوحدة إنو سيهو قاميو سنده أو سيد جوغي دونو مركو وحالو وضع ليو إنسان دحسنا كونتراكت عصب قالينكو كدوغو بارشلونة عليس حوغانا كدق مربها دي ميس إيكي هلان رابيتانكو aadana kooxda inuu sii joogo shuruuddu waa waxa tahay kaliya kooxda in la dhiso waana qasab dadka madaxweyne Juan Laporte Messi maad cilnay inuu kooxda dhisi doono aan si fiirana akhbaarad kale ku badda cagta jir waxa qayb ka ah kooxda Leicester ayaa ku dhaw qaadashada ciyaaranka Jarmalka ee garabka bidix ka ciyaaro una ciyaara kooxda Atlanta lagu magacaabo Robin Gosens kan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Yurub garbaha ka duulan kuwa ugu bandhiga fiican ee daafaca ka ciyaara Leicester City waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto waxaan lagu heli karaa qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro sida haatan shabakadaha Express iyo soo kale kaalshi markaad ee daabacayaan Robin Gosens sidoo kale waxa doonaysa kooxda Borussia Dortmund sidoo kale tan Inter Milan daba gal gaar ku heeso balse ciyaarankan waxa la sheegay wuxuu door bidayaa ka ciyaarista English Premier League sidoo kale waxa la sheegay Man City ka mid ah tababarada ugu dambeysa kooxda doonay laakiin City gabi ahaanba iska fogaayeen ciyaarankan inay doonayaan sidoo kale Atletico Madrid iyo Juventus aad dhacay il gaar ku hayn Robin Gosens laakiin waxa la sheegay Leicester ayuu xiiso gaar u qabaa maadaama dooqis u yahay Gosens inuu ka soo muuqdo English Premier League kan waa 26 jir wuxuu u ciyaaray kooxda Atlanta 143 kulan ajaaibtu leh waxa asigoo garabka bidix daafaca ka ciyaaro ilaa iminka Atlanta wuxuu u dhaliyay in ka badan 20 gool wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda garbaha ka ciyaara Yurub kuwaad ugu bandhiga fiican bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan qodobku aadan mustaqbalka la jooyo ama Paulo Dybala Juventus waxay u sheegay Argentinas ka mustaqbalkiisa ciyaarad iyo joogitaankiisa magaalada Turin inay kaga xirantay kooxda inay u soo baxday waaba Champions League hadii Champions League la waayo 27 jirkan waa la iibin doonaa Dybala wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Yurub ugu muhiimsan laakiin xilli ciyaaradkan si weyn uma caawinayo mar wada duqda kaliya 16 kulan oo Italian Serie A ciyaaray saadarta ciyaaranka Juventus ku soo biiray xagaagii 2015 oo ay ka soo qaateen kooxda Palermo waxa la leeyahay Juve haddii ku guuldareysan xilli ciyaaradkan u soo bixitaanka Champions League ama ay ka mid noqon waayaan dabcan top 4 ninkan waa iska iibin doonaa oo Juventus dabcan la jooyo culays uu ku hayo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda mushaarka faraha badan ka qaataan kooxda haddana aanan caawinin Juventus culayska heesta waxay tahay ayada iyo dabcan Napoli AC Milan waa isku dhibca waxay leeyihiin min 6 dhibcood laakiin haatan waxay ku jiraan kaalinta 4 oo boos 3 waxa ku jirta Napoli saadartay Andrea Pirlo ku heysta culays xoogana saaran Corriere dello Sportivo ee daabacaysa la jooyo waxa loo sheegay shaqeyso kaalintaada qaado kooxda ka caawi inay top 4 ku dhameysato hadii aadam cantaas sameen waas xilciyadka markuu soo ilaadan loo sheegay inuu koox kale raadsado dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Barcelona waxaa jira qodob kale ku aadan inay dabcan qorsheynayaan kulanka ay wajahayaan Atletico Madrid 8 bisha May in dabcan garoonkooda Camp Nou ay soo galaan 25,000 oo taageerayaal taasi haday dhacdo waxay u noqon doontaa moral boost ama niyad dhisween ciyaartoyda kooxda Barcelona oo doonayaan dabcan kulankaas inay ku xaqiijiyaan hanashada La Liga Spain maadaama Atletico Madrid horyaalka isku haystaan isoo kale Real Madrid iyo Sevilla sida haatan El Mundo Deportivo ay daabacayso 25,000 la ogolaan doona garoomada gudaha Spain ku yaala La Liga Spain inta garaash soo daawashatay kara markii la guda galo bisha May saddarta waxa la saddexda kulan ee ugu dambeeyay La Liga Spain ama afarta kulan ee ugu dambeeyso waxay u badantay garoon kastaba 25,000 taageerayaash in loo ogolaan doono waxay ka dhigantay markii 25,000 oo taageerayaal ayaa soo gali doonaan kulanka dabcan go'aamin karo La Liga Spain oo 8 bisha May dhexmaraya Barcelona iyo Atletico Madrid laguna ciyaaray garoon Camp Nou dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan ciyaareenka lagu magacaabo Florian Neuhaus oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach xulka Jarmalka waxa la sheegay haatan inuu doorto kooxda Liverpool xilli dabcan FC Bayern Munich qalqaale xoogan ugu jirta Man City dabcan in dhal raaciyeen Jarmalkan waxa la sheegay kaliya inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Liverpool kana hoos ciyaar Jurgen Klopp ninka lagu magacaabo Neuhaus wuxuu leeyahay qalbigay wuxuu ii sheegay kaliya inaan ku haboonay koox ciyaarista Klopp iyo kooxda Liverpool wuxuuna bedeli doonaa ciyaaranka lagu magacaabo Gianni Wijnaldum oo markuu xil ciyaareedkan soo ilaa si bilaash kaga tagay kooxda Liverpool kuna biiray naadiga Barcelona sida haatan Sport Bild iyo Express ay daabacayaan Liverpool waxa ka xigta qaadashada ninka lagu magacaabo Florian Neuhaus inay bixiyaan 20 milyan oo pound ama 30 milyan oo euro kooxda Borussia Mönchengladbach 40 jirkan ma cishan karto maadaama xil ciyaareedkan Borussia ku fashilmayaan inay u soo baxaan UEFA Champions League ama ay ka mid noqdaan 4 kooxood ee Bundesliga Jarmalka ugu sareeyaan sidoo kale wararka waxay intaas ku dareen Florian Neuhaus oo qandaraas ku jira Borussia Mönchengladbach ku egya June 2024 wuxuu iska diiday dalab kaga imaada kooxda FC Bayern Munich oo ciyaarankan doonis qad ka dhaxeen ku xojiyaan kaliya wuxuu door biday inuu ka ciyaar meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka asigoo aan rabin kooxiisa Borussia Mönchengladbach inuu kor imaado waana arrin kale u fududeyn doonta kooxda Liverpool xagaagan gacantina ku dhigan ciyaarihan kan dhawaana isha ee la
dhaacay daawadayaasha qiimaha badan qaar ka mid ah qobarada Yurub dhanka caafimaadka qaabilsan ayaa fariin u diray xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaan UEFA waxayna u sheegeen hadii ay dhacdo xilli ciyaareedkan Champions League kama dambeystay inay isugu soo baxaan labada kooxood ee Ingiriiska Man City iyo Chelsea in competition kama dambeystay lagu ciyaaro gudaha Ingiriiska gaar ahaan garoonka Wembley soo kale loo ogolaa taageerayaasha Ingiriiska kulanka inay daawadaan qobarada caafimaadka Yurub ama midowga Yurub ka tirsan waxay dabcan ka digayaan in kama dambeysta koobkan lagu ciyaaro gudaha Turkiga 19 bisha May waxay leeyihiin dabcan Turkiga saameynta COVID-19 aad ugu badan tahay sidaa darteed waxaa la soo jeediyay labadan kooxood Ingiriiska waa Chelsea iyo Man City hadii ay u soo baxaan kama dambeysta koobkan in dabcan loo ogolaado labadan kooxood gudaha Ingiriiska finalka inay ku ciyaaraan garoonka Wembley soo kale tan waxaa la ogeeyay dawladda UK dhawaan ku guuleysteen inta ugu badan muwaadiniintooda inay talaalaan COVID-19 laga talaalo rajo fiican la qabo dhawaan waxaa la arkay Carabao Cup-ka finalkiisa taageerayaal daawanayaan sidoo kale semi-finalka FA Cup-ka taageerayaal daawadeen hadda qorshaha wuxuu yeeshay 19 bisha May taageerayaal kala duwan soo galaan gudaha garoonka kulanka dabcan Chelsea Leicester dhexmaray haddana qobarada caafimaadku waxay leeyihiin kama dambeysta Champions League gudaha Ingiriiska lagu ciyaaro sidoo kale tan taageerayaasha Chelsea iyo Man City loo ogolaado ciyaartan inay daawadaan halkii dabcan 2000 oo meel safar loo aadinaa Turkiga saameynta corona cirka sala mareeso iyo sidoo kale taageerayaasha Ingiriiska oo aan halkaas aadi karin guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagay sheekooyin kugu dambeeyay arrimaha sportska intaas aan ku soo celinayna fadlan fiirkiina ka dhiibto qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like share comment ka umarna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.